بتقدم على مش عارف اقول والله ما كرسي بره الملك على الاس كنت وان قوم هاي دلك كذا هاي حدوده او هاي او دير يو مصبت وان تعزي ودر يا ذاتك وحيلاد كسو غارين لبدا دنعبا الله ونعرف ذاتك كنا فوين هلكا الله ودبيريا ذاتك ku dhaawacmi iyo inta ay xoolaha ka maqan yihiinba horta shafaaca dagaaladan markii koowaad ma aha waa dagaal soo noqdo horta inta ugu badan dagaaladan waxaa lagu xaman jiray daaq iyo xuduuda laakiin wartigan hadda la joogo waxaa ku soo darsamay in dagaaladan ay soo noqdaan waqtiyada doorashada markii loo dhawaado marka ani ahaan waxaa ila tahay gacan labaad meesha inay ku jirto dadka inta badan waxaa la tuunsan yahay maadaama ay siyaasad jirta intii madaxda labada dhinacba inay lug ku yeelan karaan siyaasada awadeed waxaa kaloo leeyahay laamaha amniga wax ka qarsoon ma leh marka tallaabo adag inay ka qaadaan cid kastoo ku lag leh dagaaladan soo noqdo oo meelaha ka dhaca waxaa kaloo oon faraa lamaha amniga inay xoolaha maqan lasoo celiyo ama loo kala celiyo labada dhinacba dagaalkana la qaboojiyo shafaac dadka waxaan ugu baaqayaa xiisada in la dejiyo nabad ayaa naas lagu leh amniga lagu dadaalo insha allah.